كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartanka wax maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaa iyaguna hadda soo gelaya xarunta tartamayaashii ka socday jaamacadda Bedr. waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Hargeysa. بسم الله الرحمن الرحيم واحنا قصعنا جامعة هرقيس واحنا كقب قلنا ترتن كارمية بلشدة اي ماجل سبريم بانك واحنا اني قونا ديرف اسماعيل ايش معاه مصطفى واح اي ابا ترتن كي قب قليا واحنا قصو قد بنا وريقي كوباد واحنا قد بنا وريق الله واحنا رجينا شالة قد annagoo ah gurubka bulshakaab kana socday jaamacadda Bedr kuna tartamayay tartankii adeega bulshada ee uu maalgelinayay Premier Bank waxaan ka soo gudbinay wareegii koowaad oo kaga soo gudbinay guul insha Allah waxaan maanta u taaganaynaa gurubkii labaad ugu wareegii labaad ugu gudubno waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guul fiican ka keenno markan waxa isaguna xarunta soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaanu tartamayaasha siinayaa adeegyada ay bulshada u fulin doonaan bismillaahir rahmaanir rahiim ku soo dhawaada barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaad ka soo gudubteen wareegii koowaad maanta waxaad galaysaan waa wareegii labaad waxaad ku tartamaysaan wuxuu yahay halkaasi ku qoran tahay lakiinse waxaan ka horreysiinayaa maxaad filanaysaa kolley maadaama haa tartanku si guudba tartanku watay magaca adeega bulshada waxaan rajaynayaa inuu yahay mid kaloo adeega bulshada una oo ka duwan salaaki qaabi marka hore waxaan ku dardamaynaa waxa kiisas imikana waxaan filaynaa inaan kiis aan ku tartanno kulow ka duwan yahay haddana kiisas uun baan filaynaa inaan ku tartanno in halkaasi ku qoran waxa aad ku tartamaysaa okay qolo kastaa way furaysaa way akhriysaa waxa ku qoran bismillaah halkan horta noogu qoraya adigaan samaynayna waa tartanka adiga bulshada uun waxaad ku tartamaysaan in goob xashiish aad u badan yaalo oo bulshada ku badan tahay aad ka dhigtaan meel aad u nadiifa oo indhaha soo jiidata lacagtaada haystaan waxay ku jirtaa bishqada waxaad haystaan 24 saacadood oo ka bilaabmay marka warqada laydiin dhiibo bismillaahir rahmaanir rahiim halkaas ayaad runtii uu ku dhamaanayaa hawsheenu tartankii baad imika galaysaan waxaan diin rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonimo dhammaantiinba assalaamu calaykum kooxuhu waxay hadda bilaabayaan inay qorsheeyaan sidii ay u fulin lahaayeen adeegyada bulsho ee laga rabo inay bulshada gaarsiiyaan horta wax weeyaan imika kiisana loo diray maadaama uu qashin yahay qashinka waxyaabaha dee aynu meel walba ka arki karno marka waxaan samaynaynaa inaynu 8 degmoba mise 6 degmo waxaan hortaa inaynu soo wada marno marka meeshan u aragnay inagu inay meesha ugu qashinka badan tahay agoriskiga badan dadku ku badan yihiin dadkan maxaafada degan aanay iska qaadi karno dadan yar yihiin erooyinkaasi soo raadin karo insha Allah imkun bilaabana saas weyn isku ogaanaynaa maxaa la dhahdaa waqtigana aynu ilaalino waqtigan isku imanayno qof walibana ma dacaawo wardoon tago oo maxaa la dhahdaa uu soo raadiyo saas isku ogaanaynaa bismillaahir raxmaanir raxiim
aan horta way noo gulinay wareegii koobaad guul kaga soo wareegnaa saxlamaantana aynu gubino maxay ahayd wareegii labaad insha allah isagana ay rajaynayna inaan guul kaga wareegno ilaa finalka marka hawlqabad ba maanta la noo diray kii kale ka duwan kana hawl badan seen marka uu qaban karnaa bad maleenaysa waruntaa farqiya warta aad buu balaarantay wallahi marka leey wali mana qashin hal la nadiifiyo bulshada ku badan tahay waxa u baahan tahay tacab farax isla laakiin dad tubta aktiibo rugmada intii aan wadaanaan way qabanayna waqti xaadirkana aad ba loogu baahan nadaafada maadaama jirto xaalad caafimaad adduunka oran sax kulliba markii hore deen haddayna markii hore ino gamacays qabsanayba aan ku gudubnay kii hore haqiiqana insha allah waxaan aaminsanahay inaynu kana ka gudbi doono insha allah seenu heli karnaa meesha waxaan sameynaynaa intaynu fadhiisanaba dib u tababushaynaa qaabka inuu bilaabi lahayn meelaha ugu badan ee yaani bulshadu aad ku umarto inaynu helno yaani xog de aad u badan inaan ka helno yaani mid kalena waa muhiim Hargeysa la ino diray meel la ino macayna Hargeysa 8 degmo ka kooban 8 degmo baa inaad xog keesha taasina waxa insha allah waxa rajaynaa insha allah sida ugu habsamida fiican inay hawshaas inoogu soo dhamaato si tii hore ka wanaagsan insha allah khair baa rajaynaa Hallelujah, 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 hallelujah. Irani dawin mahalab sadai. Qabiyadu noloshay ka qayb tahayo. Uriyahe. Tartamayaashi ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa markan bilaabay inay xashiishka ururiyaan. qayb tahayo wa uriya markaad qardhistaba qulba madani aqbiyadu noloshi ka qayb tahayo sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar ayaa iyaguna sidaasi salamada waxa ay bilaabeen in iyaguna ay ururiyaan xashiishka ilayn qof ma siiyo qof kale hibadi quruxda rabiba qumaati baxshe ilayn qof ma siiyo qof kale hibadi hallelujah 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 irani dawin mahalab sadai qabiyadu noloshay ka qayb tahayo bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan mahadsanahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka labaad waxaan u mahadcelinayaa bangiga Soomaali kaliya hawshaan wadday Premium Bank runtii hawsha waxaan soo bilownay saag 6 waxnimay noo bilaabatay waxaan ka fulinay laba xaafadood xaafada Qoraadheer oo ila Seylata ah iyo oo saddex noqonaysa marka iyo xaafadan IDB-ga ay xiray kaasna hawsha ugu badan aan ka qabanay xaafadana ay xiray runtii maaha xaafad ay gawaadhidu soo gaaraan marka xashiishku ugu badan yahay ilaa maanta dhan hawshoodan wadnay halkaas aanan hawsha ka fulinaynay imikaan inoo dhamaatay ilaahay waa mahadsanka leh waxaan ugudnay sidoo kale afar foosto ayaan soo iibinay afarta foosto mid cagaaran u keenaynaa mid waxa soo dhignay Seyladii oo aan mid waxa soo dhignay Seylada labana waxaan ku naga gudoomaya Cabdi Malik oo ah gudoomiyaha xigeenka xaafada isagaana mas'uul ka noqonaya halkaasna xashiishka isaga ururinayaan waayo barnaamijkan wadnaa ma aha inuu maalin kaliya tan naga noqdo waa inuu xaafadii anfacaayo wax badan uu ka bedelaa magacaygu waa Cabdi Malik aadan warsame
waxaan ahay gudoomiyaha xigeenka xaafadda. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo dhammaanteen caafimaad qabna halkan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa tiimka Premier Bank oo iyagu maalgelinta hawshan lahaa. Marka saddexaadna waxaan si fiican ugu mahadcelinayaa ardayda social work ah ee ka socda jaamacadda Hargeysa oo xaqiiqatan iyagu si hagar la'aana xaafadda uga shaqeeyay. Waxyaabaha ay qabteenna waxay u ahaa qashinkii xaafadda ayaabay si nidaamsan oo basrisan ay u habeeyeen. Iminkana waxaanu ka gudoomi doonaa foostooyin loogu talagalay inay xaafaddu ay qashinka iskaga gurto. Aad baad u mahadsantihiin. bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah gruubkii bulshakaab ka socda jaamacadda Badar kuna tartamaya tartankii adeega bulshada ee uu maalgelinaya Premier Bank, anagoo kasoo gudubnay gruubkii koowaad ee wareegii koowaad, hadda waxaan gudagalnay inaan wareegii labaad hawlqabadkii labaad aan qabsanno, kaas oo ahaa inaan meel ay qashin aad ugu badan yahay aan ka ururino oon markaa islamarkaana aan ka dhigno meel nadiifa. Hadda meesha aan joogna waxa weeye horta waxaan soo marnay degmooyin badan oo ka koobantay magaalada Hargeysa. Kan aan taagana iminka aan hawsha ka wadna waxa weeye waa degmada Macalin Haaruun xaafadiisana Sahablood ee halkan waxa weeye waa qaxuntiga Barakaca ay degan yihiin dadka badan ilaa 500 oo qoys. Waxa ay noo sheegeen halkan inay tahay meel ay aad ugu dhiban yihiin oo shirkadaha qashinka qaadana aanay imanin. Marka halkan sidaa daraadeed ay noo sheegeen, waxaan anaguna u aragnay inay tahay meesha ugu baahida badan leh aan isla naxbad ka qaban kartaan. Markana waxaa bilaabantay inay kooxuhu gudiga garsoorka barnaamijka ay u soo bandhigaan howlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen. Waxaana hadda madasha tartanka soo gelaya tartamayaasha ka socda jaamacadda Badar. Markana aynu kala baranno xubnaha gudiga tartanka adeega bulshada: Mubaarak Ibrahim R waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarak waxa uu gudoomiye ku xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, imikana waa gudoomiyaha jaamacadda Badar. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad. Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee master-ta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer waddamo kala duwan oo Yurub iyo waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababarro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. Axmed Cali Xasan waa engineer, Master of Science Development Studies, waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland. Waxa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka. Waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnuug, waxa uu master culumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda, sidoo kalena waxa uu master-ta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. Xamde Maxamed Xuseen waxa ay diyaarisaa Master of International Cooperation, waxa ay madax ka tahay TV-ga goobjoog ee Somaliland, sidoo kalena waxay gudoomiye ku xigeen ka soo noqotay Academic of Art and Science. Waxaanay gudoomiye ka ahayd ururka qoraayaasha Somaliland, iyada oo sidoo kalena xubin ka ahayd boorka ururka Soonyo. degmooyinka ka koobantay magaalada Hargeysa. Intaa ka gadaal maqrib baan tukanay. Maqrib kadib markii aan tukanay waxaan u dhaqaaqnay bal meelahan isleenahay qashin baa yaali kara ay dadkii aan la hadalnay inoo soo gudbiyeen xogtooda. Intaa ka gadaal waxaan u dhaqaaqnay inaan marno badi degmooyinka magaalada Hargeysa ka koobantahay inteeda badan. Waxaan ugu qaatay waqti ku dhow 6 saacadood, yacni 6 saac isla habeenimadkiiba. Kadib xog iyo dhayndhayn buuxda anagu haysana ayaan 2 goobood go'aan ku qaadanay inaan nadiifino. Labadii goobood waxay noqdeen mid waxa noqotay degmada Macalin Haaruun, barakacayaasha Istanbul, Naase Hablood ee xaafadda la yiraahdo, iyo dooxa magaalada Hargeysa. Dabadeedna waxbaan habeenimadkiisaas aan kula tagnay. Welibana waxaan doonay inaan sababaha aan ku xulanayno labada meelood. Sababta koowaad, in ihtimaamka siinay
waxay noqotay degmada macalin haaruun waa baraka ciyaal istanbul ba leedahay dabadeedna baraka ciyaashaasi wax waa qoysas ku dhawaad 1500 qoysa qoysaskaasi kow ma laha goob qashin yaani gaariga qashinku uu kaga qaadi lahaa maba lahaba gaari qashin oo soo maray magaalada hargeysa inta ka kooban ma lahayn xaafadasi talabaad dadka halka degan waa dad tan yara dad ay xoolo ka bixeen dad dhibaateysan ayay u badnaayeen inta ka gadaal sababta saddexaad aan ku dooranay degmada macalin haaruun waxay ahayd musqulame lahayn inta ka gadaal waan ka gudubnay waxaan iman dooq ahdo xargeysa waxyaabo aan ku dooranay wax kamida dooq xargeysa in ogna wax laba waxood bis ku xidha sidoo kale waa meel suuqii adeegii ay dadku ka qaadanayaan labadaas markii aan qaaday subaxnimadku waan soo kalaanay waxaan isku taynay maadaama hawl bulsho ahayd waxaan tagnay dawladda hoose oo iyadu ku sababay yaani ama mas'uulka bilicda magaalada hargeysa xafiisyadeeda waan tagnay nasiib darro maalinta waan weynay waliba xafiiskaagaas ma arimaha bulshada sababtoo waxaa lagu mashquulsanaa burburinta suuqa magaalada hargeysa meelahan yacni isku raranka la yidhaahdo kadib intaa kumaan yacni joogsanin waxaan u dhaqaaqnay si aan bar haddana war kale okay haddana waxaan isku daynay balina xog intii ka muhiimsan aan heli karno oo meel kale noo fududeyn karta waxaan tagnay gudoomiye waaxda macalin haaruun isaga ayaa noo fududeeyey dadkii xaafaddaas aan u tagnay markii dambe waxayna siiyeen 20 shaqaale xaafaddii ka mid a aan ku shaqaynaynay waay inta idin hadhay waxaan rajaynaya inaad su-aalaha kaga jawaabi doontaan macluumaadkiina inta idin ka dhiman waxaan ku bilaabi lahaa su-aasha koowaad qaybtii dhaqaalaha laydin siiyey intaad haysateen iyo saad u isticmaasheen iyo waxa idinka soo haray ama idinka saayad noqday inaad nala wadaagtaan horta annaga dhaqaalaha nala siiyey wuxuu ahaa $300 ee nalagu maalgeliyey meelaha nadiifinayna laba goobood bay ahaayeen labada goobood way kala muhiimsanayn mid wuxuu labada goobood ba waxay mid wuxuu ahaa argisa midna wuxuu ahaa istanbul buu ahaa istanbul waxay ahayd meel aada yacni u dhib badan oo maxaa la dhahayay in badan qashinka lagu shubayay oo islamarkaana aanay baabuurta soo gaadhin halkaa waxaa nagaga baxay shaqaalaheeda waxaan qabsanay 20 shaqaale ah oo dadka deegaanka ka mid ah deganaa 20ka qof iyo halkan waxaan qabsanay 8 qof waa 8 qof 8 qof lacagtood waxay nagu noqotay $150 baabuurta aan anagu isticmaalaynay ama maxaa ladhaha maalinta dawladda hoose mashquul bay ahayd baabuur maanan haysan baabuurta waxay nagu noqotay iyaguna $90 3 lowr oo xashiisha baanu qaadnay waxa kaloo aan iibinay maxaa ladhahda baaldiyadii qashinka meesha istanbul la dhigay oo iyadana $120 nagu noqotay iyo in aanu lowr ciida meel u baahnayd markaa arkaynay inay meeshaasi godantahay islamarkaana biyo fadhiisadku ay dee samayn karto oo ay ka dhalan karaan xanuunada iyadana lowr ciidaan ku rogno $30 nagu noqday halkaa waxaa nagaga dhamaatay lacagtii mashruuca lagu maalgeliyey waxaa noo haray habeenkii ilaa maalintii aan wareeganay gaadhiga aan wadanay gaadhiga aan wadanay annaga jeebkayagu ahaa $37 buu naga qaatay annaga laakiin taasna yaa noo dheeraatay halkaas ayay ku dhamaatay kharashaadkiina lagu maalgeliyeyaad mahadsan tahay jawaabtaadaasa su-aal kala dhex baxayaaye 20 qof oo meel iyo 8 qof oo meel marka dadka dadkii deegaanka ood isku keenteen ood mishaare siinayseen bay ahaayeen miya maya deen markaan anagu la xidhiidnay gudoomiyaha waaxda ay macalin haaruun wuxuu nagu xidhay gudoomiyaha degmada iyaga qudhood ayaa gudiyaal bay leeyihiin yacni qaar baa u qaabilsan maxaa la dhahdaaye nadiifinta laakiin waa tabaruc mana haystaan yacni cidka qaaday way iska yara gubaano meesha way yarada yacni nadiifiyaan marka kuwaa laftirkoodii oo aan u arkayna yacni inay iyagu meesha muhiim tahay ayaana loo soo diyaariyey saas darteed mashruucina waan uga faa'iidaynay meeshana way deganaayeen se maxaad siinayseen maxaad siiseen kuwa ah lacag kuwa qofkiiwaxbaadsiinaysaalaqofmaya mashruuca qof ba gudoomiye ahaa kuwa 450 bay naga qaateen markii hore intii oo laana 450 laana markii aan meesha bilownayna dee meeshu meel qashin badan bay ahayd shaqaalo kalaa laftirkoodii aan u bahanoo rag ah oo meesha ka maarmanay sida raggii ku tuurayay qashinka meesha iyo meeshu geedo badanoo waxay lahayd qabqabsanaya qashinka iyo nimankii geedaha goynayay kuwii ilaalinayay intaa iyaga qudhoodna meel 260 baa nagaga baxay meelna waxaa nagaga baxay 70,000 waqtigii laydinku talagalay ma ku dhammayseen mise waa daafteen maya sidiina loogu talagalay baan ku dhammaynay 24 saacood ha maadaama oo hawshaad qabanaysaan hawl mutadawacnimo ay tahay inta dadkan lacag siinaysaan maxaad iyaga ugu qancin weydeen inay idinkala qayb qaataan horta shaqaalo maanaan helin kuwii xashiishka loogu talagalay ahaa markaa xaafadda istanbul iyadu waxay ahayn dad dan yara oonay tabarubuc ku shaqeyn laguba odhan karahaynba waayo quutal daroorigiiba ma haystaan markaa waxaanu isnidhi aada ooga samaysaan shaqogelin oo kale iyaga hau noqoto iyagana wax hau noqoto maadaamay dad dan yara yihiin waanu ku odhan kari weyna tabaruc ku shaqeeya waaye see ku xusheen markaa shaqaalaha shaqaalaha waxaan ku xulnay inay xaafaddu leedahay gudoomiye nadaafadda u qaabilsan maadaamaanu gaadhigu gaadhin
dad xashiishka intay aruuriyaan ka guba xaafada isla dadku maanu kala soo baxnay 20 qof ee shaqaalaha ee xashiishka noo aruurinay 20 qof maxay u kala qaybsanaayeen rag iyo dumar kala qaybsanay 20 qof 14 dumar bay haayeen mid gudoomiye u ah iyo 4 rag ah oo rag waxaan u isticmaalinay geedaha kale in xashiishka gura laakiin dumar kan waxaan isticmaalinay xashiishka ururiyaan anaga qudhiid waan kala qayb qaadanay intii karaankayaga maadaama dumar yinay hooyoon yihiin aan arkin daninay inay wado aan shaqaalihiina san soo sheegnay shirkadeena aan ka weynay contract markaan mashruuca bilaabinay dawladda hoosana ay mashquulsanayd waan kala qayb qaadanay inaan maxaa la yiraahdo mashruuca la fulino su'aashaan dowdiina wax weey duu xargeysa uu dheer yahay ma hubo laakiin dee dhowr iyo toban kilomitir buu hargeysa kaga dhex baxaa waanu qashin badan yahay waa meelaha ugu qashinka badan weeye duu xargeysa marka awooddiina dhaqaale iyo awooddiina in tiradaad ahaydeen ma isku habboon yihiin aad ka shaqayn lahaydeen dooxa horta dooxa magaalada hargeysa waa run uu ballaaran yahay aadna uu weyn yahay laakiin mid baan sameynay iminka sidaan ognahay magaalada hargeysa waxaa jira shirkado u qaabilsan qashinka guraan meeshan qashinka dooxa la keeno waxaa shirkadan horseed leedahay ayaa ka mas-uul ah oo sideedaba qashinka qaada xagga kumanaan doonan laakiin waxaa jira meelo dadku maraan sida anagu jaamacaddan u dhiganayo wadadeedan jaamacadda ayaa nasiib qusaynaysay jaamacadda waxaa jira qashin badan oo aan cid ka gurno oo kusoo uruura halkaasan horta xoogga saarayna iyo meelahan xaggan ka xiga saldhiga oo iyadana qashinka aad ugu badnaan ka ururay waynagu filan tahay su-aasha kale waxay tahay gawadhidaad adeegsanayseen ma gawadhaad soo kareysatay inba mise shirkad baad lahayd maya shirkadda contract waan ka weynay annagaa karaysannay yacni dadkan ha annaga toosu karaysannay $300 aad ku howlgelayseen idinka dareyskan aad xidhantayna iskuwada ma ku jiraan qarashkoodi nagama darsamin anaga wax naga raaca mooyaane wax nagaga darsamay mashruucaanaga waxaa naga raacay yani markaan waxa kale dheeraadka aanan sheegahayn waxaan anagu sheegnay iminka ee mashruuca markaan reboodka soo gudbinay ku jiray $13 gaadiidka laakiin intaa waxaa ka badnay telefoonada aan diraynay dadka aan isticmaalaynay gawaadhida gaarka ah kuwa kumaan aan darsan karshaadgu darweyday inaba qorshaha mashruuci ku soo maaha waa mahadsantihiin waxaan ku noqon lahaa hal su-aala oo wax agab ah ama qalab aad uga tagteen dadkii deegaanka aad nadiifiseen miyay jiraan haa way jiraan degmadaas waxaan u geynay caagaga qashinka la iskaga guro oo lababa ay u qaadan karaan ama faa'iido ay ugu tahay kow haddii ay qashinka gubayaan qashinka kala daadanaya qofa meel uu ku riday inay ku ridaan islamarkaana ay qaadan karaan meel ku gubi karaan haddii ay u imaado gaadi yacni qashinka qaada si ay si fudud ugu saari karaan sidoo kale iyagaaba noo sheegay in maadaama iminka baaldiya heleen inuu guddoomiyuhu ku qasbi doono inay baabuurta waqti intee leg ba idinka qaadatay hawsha aad qabanayseen horta 4 saacood baa nala siiyey 4 saacood waan kala qaybinay habeenkii ilaa 12 habeennimo waxaan u kuurgelinay in aan meesha dhabta ah ee aan mashruuca ka fulin karo inaan soo ogaano markaan intaa isla qaadanay subaxii 5 subaxnimo laga bilaabo ilaa xoogaa shirkadda waxaa naga qabsatay waan iga sheegay carqalad waxaa soo dhan kuma weydiiyey imise idinka qaadatay maalintii waqtiga imise idinka qaadatay sidii aanu yacni intii aan qashinka wadnay horta 6 saacood bay ahayd oon gureynay laakiin inta kalena shaqo mashruuca un baan wadnay mar ay carqalad inaga horta macnaha shaqada oo dhan 4:20 saac laydin siiyey ma waqti baa raacay waqti muu raacin laakiin waxaan ku taxadaraynay mar walba inaanu hal sikin naga raacin intii aan ku talageli karnay 5 galabnimo ku gaadhsiinay marka waad ku dhammayseen waqtigii unbaad ku dhammayseen markana waxaa madasha soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa bismillaah anagoo ah bulshakaab group oo adeega bulsheena loo dhiibay uu ahaa inaan goob qashin soo nadiifino 4 saacadoodna nala siiyey 4 saacadood si aanu u maaj garayno ama maxaa la yidhahday waqtiga aanu ugu dhammaysano waxaanu bilownay inaanu adrasno qorshahayagii aanu ku hawlgeli lahayn qorshahaygu wuxuu wax qaabaysnaa qaybo kala duwan ama sidee u kala sarreeyeen qaybteeda koowaad waxay ahayd sidaanu kusoo dooran lahayn meeshaanu qashinka ka nadiifinayno oo aanu marnay 7 goobood 7 goobood 3 goobood 3 goobood aanu ka dooranay oo aanu nadiifino 3 goobodna waxaanu ku dooranay ay ahaayeen inaanay meesha shirkadii soo gaarin inuu qashinka ku badan yahay isla mar ahaantaasina aanu qiimeynteedii ku ogaanay inay jiraan goobo qashinka laga qaado laakiin aanay lahayn qashinka waxay ku sii kaydiyaan ama ay ku sugaan wiiga gaadhigu soo marayo sidoo kale iyadana waxaanu isla eegnay waxaan uga baahanahay dowladda oo aanu go'aansanay inaanay dowladda la-aanteeda waxba aanay noo soconahaynin oo ah inaanu dowladdii tagno ogolaansho ka soo qaadano si ay wax ayagii sharci u noqdaan amni darana aanay noogu dhicin isla mar ahaantaasina caqabado fara badan kadib waxaanu isticmaalnay xidhiidhada aan anagu aan lahayn iyo si aanu u fududayn kari lahayn hawsha
dabadeedsana iyadoo maalinta waqtigu nagu adkaa ama jaam lagu jiray xafiis kaliyato dowladda hoose furan aanu jirin oo dadku shaqo ku wada jireen ma heeganay ahaayeen isla mar ahaantaasina markii aan dowladda hoose tagnay nolosha sheegay inuu agaasimii iyo dowladii oo dhamaay ku maqantii kaambeenka kumanaasi sugin xafiisadi ama maanaasi fariisanine waxaan isku daynay inaan kaambeenka laftarkiisa aanu ka soo dhexelno oo aanu soo helnay agaasimihii agaasimihii baan soo helnay maadaama aanu xafiis jirin iyo warqad la isku saxiixay oo maalin shaqo ahayd oo shaqo lagu jiray wuxuu la siiyay oral iyo inaan maxaa la yiraahday aanu shaqadii sidaa ku fulino kadibna wuxuu nagu xiray shirkadihii la shaqeynaya ama maxaa la yiraahday markii horeba ogolaanshaha aanu u doonaynay waxaanu maxaa la yiraahday nagu xiray markuu nagu xireen shaqadii sidaas baan ku galnay isla shirkadihii baan la xireenay shaqadiina saasay noogu fududaatay meelahan maxaa la yiraahday qashin ka guraynaana waxaan ku dooranay criteria ah in maxaa la yiraahday waxaanu qabanayna markasta sustainable ahaato haday tahay qalabkaanu bixinayna haday tahay waxaanu qabanayno sustainable waxay u yihiin qalabkaanu bixinayna inay ahaayeen qalab randis leh ama aan dalooshamaynin ama aan jeexmaynin oo bir ku shaqeynayay bir ahaa isla mar ahaantaasina inaanu goobo aan ku soo xidhnay gawaadhi aan soo gaari jirin aanu gawaadhidii soo gaarsiinay isla mar ahaantaasina waxaa kaloo sustainable isaguna ahaa sidoo kale waxaa sustainable isaguna ahaa inaanu ogolaansho ka soo qaadanay guddidii xaafadaasi oo maxaa la yidhaahday agabkaanu geynay aanan ka warwarahaynin inay maxaa la yidhahday wax noqdaan ama laxado ama guddi qaadato si kaloo baayas ay u baxaan imise meelood baa tiraahen baanu soo nadiifinay todoba goobood baanu tagnay markaanu qiimeynana saddex goobood baan isla qaadanay toddobaad ka doorateen haa agabka aad geyseen imisu ahaa waxay ahaayeen shan foosto lacagtii afar foosto lacagtii laydiin dhiibay ma wada kharash garayseen mise qaar baa soo hadhay mise waxbaa idin raacay anagu horta waxba ma raacino sida itigsgeegu ayna amrayaan oo ah inaanan waxba ku darino aan anagu service unaanu fulino marka waxaan maxaa la yidhahday isku filaysiinay weliba shan doolar baa soo hadhay saa magacyadood meeluhu ku celi baragacan cagaaro foostaynu geynay ayaxtiriin qashinkana waan ka waruurinay laba foostana oan dhignay sayladana foostaynu geynay sababtoo ah gaadhiyaasha qashinka way u yimaadaan laakiin meel aysaga guraan baanay haysan iyo quracdheer digaalawani kuwaas observation baan kusoo samaynay laakiin kamaanaan soo ururin say u kala qashin badan yihin baan u kala xulanaynay meelaha okay su-aashu waxay tahay dadkii community-ga ahaa wax idinkala shaqeeya ma jiraan oo aydo haa markaan ka shaqeynanay ayaxtiri guddigii xaafadda baa nala shaqeynaysay diyaarna u ahaa inay nala shaqeeyaan gamcahoogana nagula gureeyey okay waxaad noo sheegteen inaydan dowladda hoose ka bilowdeen si ogolaansho aad usoo qaadataan marka permission oral aad soo qaadateen waxaa laydiyidhi hawsha wada markaa maydaan ka baqan ahayn in goor dhow haddaad hawshan aad qabataan idinku carqaladayso taaday miyaa idiin dirtay hawshan horta waxaanu qabanaynay social service buu ahaayo kamaanaan baqe qabin inay bulshadan carqaladayso ama bulshada ay diido waayo wax iyaga dan u ahaabay ahaayeen isla mar ahaantaasina annaguna aanu ku qancinay inay maxaa la yidhahday waxaan ay dhibaato ku hayso waxaa keliyaate mushkiladdu ahayd amaan u qaadanayna bermishanka waxay ahayd inay maxaa la yidhahday shirkad kasta ay ku qoran tahay maxaa la yidhahday degmo isla mar ahaantaasina degmada wixii iyaga ka baxsan aanay ka shaqeyn karin marka taas laftarkeedaan usoo qaadanaynay maxaa la yidhaahday bermishanka ee may ahayn wax kaloona ka baqa qabnay gabadhada idiin shaqeynaysa misay ahaayeen waxay ahaayeen mid kastaba labay ahaayeen ma kiraad ka bixiseen gawaadhida kira laga bixi laakiin shidaalka iyo dadka ka shaqeynayaan ka bixi iyo shaqaalahana lacagta wa idinkaa siinayay haa okay sideed ugu qanciseen gawaadhida inaan laydinka karaynin hartu xeer baa u yaala dadkan bulshada marka dowladda hoose iyo dadkan shirkadaha qashinka adigu gaadhiga kaama karaynaysto dowladda iyo wax kharashkuga qabto badanka 20% marka waa marka ugu horeysa waxaad bixinaysaa dadkan kula socda iyo dadkan qashinka ku guray iyo shidaalka gawaadhida shirkada ku siinaysa kugu caawinaysa sidoo kale waxaanu ku qancinaynay waxaan inay shaqadoodu tahay oo annaga waxna dul saarana inay shaqadoodii aanu fududaynayno marka qofka marka lagu yidhahdo waxaan waa shaqadaadii laakiin waan fududaynayaa wuxuu dareemayaa habrasho markaa sidaa darteed baan caqabadahaana uga feejignanay inaana anagu kos ku bixinin koskaanu u adeegsanayno gawaadhida aan wax kale ku bixin amaatantiin waxaad sheegteen inaad saddex goobood aad ka shaqayseen waqtigaad haysateenna 24 saac oo keliya ayay ahayd qofku wuu odhan karaa intuu meel laba tallaabo aba laba mitir qashin ka qaado u odhan karaa goob baan ka shaqeeyey marka seed nooga dhaadhicinaysaan dhul wanaagsan oo qashin badan yaalla inaad ku nadiifiseen muddaduna ay keliya ahayd 24 saacadood ood saddex goobood weliba doorateen
horta wax kasta waxaan markaati lahayn inaan naga reeban bay Soomaalidu tiraahday wax kasta documentary film baa lagu hayaa before and after idinkuna inaad soo daawateen barajini ama aad daawad doonta marka taas bacdeen oo ku filan waxaan oranayno maaha waaye su'aashada ugu dambeysa hadalkiin waxaan kala soo dhexbaxay inaad tiraahdeen dawladda hoose campaign ama olole ayay ku jirtay waxaan weydiinayaa hadii ay olole nadaafadeed ahayd arrimaha shaqadiin wax badan idin qabatay maxuu ahaa talo ololahaas horta ololuhu waxay ahaayeen suuqa weyn bay ka qabanayeen nadaafad iyo inay maxaanku yidhaahdo meelo baabiyaanba way ahayd sidoo kale waxay dowladda hoose noo sheegtay shirkadii qashinka markaan la hadalay inuu gaadhi gastoolo meelu ku qoran yahay oon sida loo helay adag tahay sidoo kale inay gamaradna oo kale in laga tuubo marka sababtaasay ahayd sababtan agaasimaha ugu soo raadinaynay inuu ogolaansho noo siiyo inta gamarada laga tuubo idinku waxaad tihiin qoladiina microfoneka haysaa bulshakaab bi baa tihiin waa Bedel University haa su-aashan idin weydiinaya waxa weeye hawl baad gasheen hawshuna hawl ballaaran bay ahayd oo caqabadaheeda leh maxaad isleedihiin oo shaqadii aada qabateen khuseeya oo aada isleedihiin waad kaga badin kartaan gruubkan kale aad tirtamihiin oo shaqadii aada soo qabateen khuseeya bismillah waxaan isleena waad kaga guuleysan kartaana hawshii aanu qabanay ku saabsan horta xogta faraha badan aan aruurinay isku danay 12-kii habeenimo inaanan hooyan annagoo xog fiican helna mooyaane talabaad labada goobood aanu dooranay oon isleenahay meel ka muhiimsan mabay jirin makan anagu wareegaynay labadaas qodob baan isleewaa guuleysan kartaa maxaa aad isleedihiin haddii laydinka badiyo oo shaqadii khuseeya oo aad ku hooseyseen oo isleedihiin arrintaas aad ku dhacdeen haddaan isnidhaahno waxyaabaha laydinka guuleysan karo oo kala sheega waxaan isleeyay annaga horta sidii ugu fiicneyd baad wax u qabateen oo intii aan dadaali karayna waxaan la hadhnay ma jirtee insha allah ilaahay ma guul ka rajeynayna mar dhaba guul darro ma rajeynayna waxaad isleedihin waa laydinka guuleysan karaa ma jirta marka miya ma garanayno okay waa mahadsantihiin intaa in lagiiga bulshakaab Hargeysa team Hargeysa University raa marka hore horta waxaan ku guuleysan karnaa marka koobaad inaan horta aan guul daray jirin oo markasta shaqadeedii aanu qabanay haddana social way karnahay bulshadeedina aanu shaqeynay taasi marnaba aan guul daray ahayn laakiin tartanka waxaan isleenahay waad ku guuleysan kartaa waxa weeyaan horta shaqada aanu qabanay inay tahay mid sustainable oo bulshada u joogaysa haday tahay agabkaanu u dhignay oo aan ka dalooshamayn waxba ka noqonayno waligood saa ugu oolaya sidoo kale amnigooda iyo aanu ka shaqeynay oo maxaa la yiraahdaa aan ciidina qaadan karin waxna aan lagu sameyn karno gudidii xaafada aanu kasoo saxeexanay takal wax weyn goobahan ka shaqeynay oo xaafado u baahna oo dooxo kale hadaan ka shaqeynay waxa noqon lahayd inaan imi ka nadiifino dadna roob yimaado qashinki noqdo inaan xaafado u baahna iyagana ka shaqeynay meeshooda hagelin taada ka jawaab waxaan ka shaqeynay I don't know inaad dooxo ka shaqeeyaan ba laakiin sustainable kan ka hadlay sidoo kale inaan maxaa la yiraahdaa ku xidhnay shirkad maxaa la yiraahdaa ka qaadaysa labadii week ba maalin labadii week xaafada caadiga week ba maalin ba laga qaadaa laakiin waxaan ugu sababeyeen inay maashaas xoog u fogtahay oo aan maalin laga qaadi karin marka heshiiska aniguna waxaan kula soo galnay labada cisho in laga week laba maalin in laga qaado sidoo kale waxa kale oo guul weyn ahayd inaan 24 hours ki loogu talagalay oo gudida iyo maxaa la yiraahdaa ee ogtahay jaamacaduna aan ku sameeynay assessment kayguna uu ballaadna oo maatantiin sidoo kale intaas weydan tahay maxaad isleedihiin haddii laydinka guuleysto maxaa laydinkaga guuleysan karaa waxaana laga guuleysan karaa ama aana laga guuleysan karaa ta waxa la yidhaa 90% waa work 10%-na waa lucky marka 90%-gii shaqada haddaan qabanno waliba sida loogu talagalay aanu qabanay 10%-gii lucky-ga aan baa saaray waxaan isleedihiin laydinka ka dhan tahay hadda gudiga garsoorka barnaamijka ayaa ku dhawaaqaysa cid laga badiyay isla markaasina tartanka ka hadhay balaynu feerino waxaan idin sheegaynaa bismillaah waxaan idin sheegaynaa hadaba natiijadii baan idin sheegaynaa caawa tartanka uu sponsor gareynayay Premier Bank labadii tiim ee u tartamayay labadiinuba laba magac oo bulshakaab baad wadateen qolana waxay ka socotay jaacadda Hargeysa qolana waxay ka socotay jaacadda Bedel waana la wada guuleystay oo shaqo qaran oo ummadda anfacaysa waa la soo wada qabtay laakiin tartan baa jiray oo kulli cid unbaa safka hore gelaysa marka caawa tartankan qolada hadhay ee ka hadhay tartanka waa bulshakaab oo ka socotay Bedel markaa hambalyeeya saaxiibadiin gruubkiina kale qabyaadu noloshay ka qayb tahayo waa horyaah
markaad qardhistaba qulba madani aqbiyaadu noloshii.